shalay ra'iisul wasaare wuxuu lahaa doorasho haa boob maya buu lahaa asaga baa boobka nagu bilaabay subax wanaagsan saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janaaladena YouTube-ka sirta wararka iyo calanka news waana subaxnimo isniina taariikhdu waxay ku beegan tahay 17 Janaayo sanadka cusub ee 2022 idaacadeena saakeena qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka dhimasho dhaawac ka dhashay qaraxyo xalay mar kale ka dhacay caasimadda dalka ee Muqdisho meelaha qarxiin ay ka dhaceen qasaaraha dhimashada uu sii kordhayo xogii ugu dambeeyay xaaladda caasimadda ayaa idin soo gudbin doonaa isla sidoo kale waxaad ku daawan doontaan qaraxyo kale oo qasaaro nafeed geystay ayaa xalay ka dhacay magaalada Boosaaso xogii ugu dambeeyay qaraxyada Boosaaso xalay ka dhacay waa idin soo gudbin doonaa qaraxyo tankooda aad u culisiin waaweyn oo la soo geliyay magaalada Muqdisho iyo mas'uuliyiin la rabo in qaraxyadaasi lala beegsado macluumaadka qaraxyada Muqdisho la soo geliyay bartilmaameedkooda halka ay ku wajahayeen iyo xogii ugu dambeeyay ayaan soo qaadan doonaa saaxiibayaal waxa kale oo qayb ka ah ra'iisul wasaare Roble oo xalay isbitaalka ku booqday afayeenka xukuumadda Macalimo iyo xog ku saabsan xaaladda caafimaad ee Macalimo oo xoga la yaab leh ka soo baxayaan muxuu ra'iisul wasaaruhu ku soo arkay markuu tagay isbitaalka waa sidee xaaladda caafimaad afayeenka xukuumadda Maxamed Ibrahim Macalimo warbixin dheeraad ayaa idinkaga hayaa ra'iisul wasaare Roble oo lagu eedeeyay boobka kuraas xildhibaan oo baarlamaanka Soomaaliya ra'iisul wasaaraha oo boobaya kuraas badan oo xildhibaanada federaalka gaar ahaan kuwa farmaajo taageersan macluumaadkaas waa idin soo gudbin doonaa waxa kale saaxiibayaal qayb ka noqon doona farmaajo Fahad Yaasiin oo wajahaya xaaladda halis ah kadib khilaafka farmaajo Roble oo mid aad u xoogaysta iyo waxa kale oo qayb ka noqon doona nabadii nolol oo dowladda Imaaraadka Carabta ku eedeynaysa shirqoolka qaraxyada ka dhacaya caasimadda qodobadan ay kuwa kale muhiim ayaan ku soo qaadan doonaa saaxiibayaal idaacadeena subaxnimo qayb ka noqo saaxiibada ku xidhi channelkeena subscribe noo dhig gambarka taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo soo dhawaada saaxiibayaal qaraxyo kale waaweyn ayaa xalay laga maqlay caasimadda dalka ee Muqdisho iyadoo dhimasho dhaawac ay ka dhasheen waxaan ku hormari doonaa wararka qaraxyada ee ku soo kordhaya caasimadda dalka faahfaahin ayaa ka soo baxaya qasaaraha ka dhashay qaraxyo bambaano oo xalay ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho gaar ahaan degmada Warta Nabadda inta la xaqiijiyay hal qof ayaa ku geeriyooday ugu yaraan 2 kale oo ay ku dhaawacmeen qaraxyadaas oo loo adeegsaday bam gacmeed askar ka tirsan ciidanka booliiska oo ku sugnaa bar control oo ku taala isgoyska xariyaal degmada Warta Nabadda ayaa la soo sheegay in lagu weeraray qaraxa qof ka mid ah dadka deegaanka ayaa channelkeena sirta wararka u sheegay in salaada cishaha kadib ay maqleen qaraxyo bambaanooyin oo halkaasi ka dhacay sidoo kale dadka deegaanka waxay sheegeen ciidamada lagu weeraray qaraxyadan loo adeegsaday bambaanooyinka nooca gacanta laga tuuraa oo jiha kasta loo turay taasoo keentay ciidamadu ay rasaas badan ay furaan waxaana ilaa hadda loogeen xogaha rasmiga ee qasaaraha ka dhashay rasaastii faraha badneed ee ciidamadu ay rideen in 2 bambaano oo ciidamada ammaanka lagu soo weeraray ciidamada ammaanka ayaa xaafadda ka agdhow isgoyska oo weerarkani ka dhacay waxay ka sameeyeen howlgal ballaaran oo ay rabaan inay ku soo qabtaan kooxdii fulisay weerarkan hase yeeshee ma jiro ilaa hadda waxay ku guuleysteen laamaha ammaanka ee dowladda ayaa sidoo kale faahfaahin badan aysan ka bixin dhinaca kale qaraxyo ayaa ina ka dhacay magaalada Boosaaso ee magaalada ganacsiga ee Puntland wararka naga soo gaaraya bartamaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga gobolkaasi bari ee Puntland ayaa sheegay in fiidkii xalay lagu weeraray ciidamada ammaanka ilaa 3 bambaano oo nooca gacanta laga turo qaraxyadaas waxaa la sheegay inuu fuliyay qof oo ciidamada ammaanku ay qabteen inkastoo la soo sheegay in qofkii saxda ah la qaban oo qof kale ay qabteen dhaawacyada ilaa 3 ka mid ah askarta booliiska ee maamulka Puntland ayaa la dhigay magaalada Boosaaso oo isbitaalada ku yaala magaaladaasi xaaladda Boosaaso ayaa aad u kacsan marka loo eego qaraxyada xalay laga maqlay gudaha magaaladaasi iyadoo ciidamada ammaanku ay sheegeen inay ku daba jiraan baaritaan ay ku sameyn doonaan maskaxdii ka dambeysay waliba ciidda soo abaabushay sida xoguhu ay ku sheegeen dhinaca kale haddana Muqdisho ku soo
noqonaysa muqdisho qudheed waxaa lasoo geliyay qaraxyo waaweyn oo mas-uuliyadoodu la rabo waa in xubno mas-uuliyiina lagu waxyeeleeyo muran u dhaxeeya wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu dhaliyay shaki xoog leh ku saabsan cidda ka dambeysa qaraxyada isdaba joogga ee ka dhacay caasimadda dalka wasiirka amniga gudaha Cabdullaahi Maxamed Nuur ayaa dhowr jeer oo hore amar kooban ka soo saaray xaaladda amniga gobolka Banaadir ayaa waxa la sheegay in arrintaas ay diidan ay ka soo horjeesteen gobolka Banaadir balse waa uu dhaqangeli weyday abaamiirta oo isirtaag ayuu ku sameeyay maamulka gobolka Banaadir gaar ahaan xafiiska gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Cali Cabdi Wardheere Cali Yare markii laga soo tago muranka u dhaxeeya gobolka Banaadir wasiirka amniga si gaar ah waxaa hadda la isugu jawaabaya isticmaalka amniga dalka iyadoo gudoomiyaha ku-xigeenka amniga Cali Cabdi Wardheere Cali Yare iyo sidoo kale wasiirka amniga ka dhaxaysa xurguf siyaasadeed dadka doorasho siyaasadda kuwa amniga ayaa sheegaya in xurgufta labada dhinac ka dhaxaysa laga yaabo inay saameyn ku yeeshaan qaraxyada caasimadda labadan mas'uul waxa ay isku weeraraan qoraalo lidi ku ah ciwaano gaar ah oo ay baraha bulshada ku leeyihiin kuwaas oo qoraalo u muuqda mid si toos ah isku weerarayaan qoraaladaas ayaa laga baqayaa in saameyn amni isku rogto wasiirka amniga ayaa dhawaan fasaxay barnaamij la qorsheeyay in Muqdisho laga dhigo usbuucii hore balse sida ay sheegeen maamulka gobolka Banaadir oo ka amar qaadanaya farmaajo waa ay diideen barnaamijkaasi haddaba muranka maamulka gobolka dhanka amniga caasimadda iyo weli wasiirka amniga ayaa la sheegay inay keeni karto cabsi kala dheeraad oo ku saabsan qaraxyo kale caasimadda ka dhacaan isdhaafsiga u dhaxeeya ereyada adag iyo isticmaalka baraha bulshada ee siyaasadda amniga lidiga ku ah ay dadka qaarkood ku tilmaamayaan inay keeni karto halis kale weyn oo caasimadda ah Muqdisho waxaa ku nool in ka badan 30 milyan oo qof qaraxyo ayaase dhammaan lagu weeraray dadkaasi si aan kala sooc lahayn mas'uuliyadda qaraxyadaasi badanaa waxaa iska sheegtaa al-shabaab laakiin waxaa la sheegaa in arrimo siyaasadeed ay ku hoos joogan yihiin maanta ayaan ugu dambeysay markii qarax lagu weeraray afayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimo kaasoo la tuhmayo in ay arrimo siyaasadeed ee ka dambeyso bil bar ayaa laga joogaa sanadka 2022 oo kaliya xamar waxaa ka dhacay 12 qarax oo naftooda ku waayeen dad badan waxaase dadka doorasho siyaasadda ay sheegay dhammaan qaraxyadii dhacay inay u muuqdaan kuwa siyaasadeed oo la soo abaabulay dhacdooyinka naxdinta leh ee la soo warinaya amni darrada xamar waxaa ka mid ah in masaajida lagu dilayo dad shacaba degmada Kaaraan toddobaadkii hore nin iyo walaalkiisa ayaa lagu dilay masaajidka gudihiisa haddaba muxuu yahay mas'uuliyadda amni ee ka jirta caasimadda labada dhinac isku haystaan wasiirka amniga iyo gobolka Banaadir marba haddii xitaa masaajida la isku dilayo qaraxyaduna ay dhacayaan warar soo baxaya sheegay in qaraxyada kolkii hore al-shabaab ay soo gelin jireen magaalada Muqdisho laakiin hadda la sheegay in arrimo siyaasadeed ay ka dambeeyaan loo soo gelinayo si loo beegsado shakhsiyaad la rabo in doorashada la dhaafiyo ciidamada ammaanka ayaa feejignaan la geliyay kuwaas lagu baaqayo iyada oo la eegayo in xaaladda amni ee faraha ka sii bixayso laakiin wax walba marka loo eego Muqdisho ee qaraxyada ka dhacaya waxay dadku ku micnaynayaan in kuwa siyaasadeed oo siyaasad ay ka dambeyso Ra'iisul Wasaare Roble xalay isbitaalka ayuu ku booqday afayeenkiisa xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimo muxuu ku soo arkay Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa xalay saqdi dhexe isbitaalka ku booqday Maxamed Ibraahim Macalimo afayeenka xukuumadda oo shalay dhaawac culus ka soo gaaray qarax ismiidaamina Ra'iisul Wasaaraha ayaa xaaladiisa caafimaad xag wareysay afayeenkiisa sida lagu sheegay qoraal loo sii daayay xafiiska Ra'iisul Wasaaraha ayaa la sheegay in Macalimo oo xaaladiisa sheegay inay soo hagaagayso ee ban ugu bariya caafimaad degdeg sida lagu xusay qoraal dawladdu ee xalay sii deysay Ra'iisul Wasaaraha ayaa warbixin ka dhageystay dhaqaatiir waaweyn oo gacanta ku hayda xaaladda caafimaad afayeenka xukuumadda Macalimo waxa uu dhaawac ka soo gaaray qaybta sare jirka isagoo ka jabtay lugta waxa kale dhaawac ka soo gaaray gacan iyo waliba jug xoog leh oo gaartay dhanka xabadka dhiiga yaana halkaasi fadhiya neefta ayaa dhibaysa waxa ku xiran qalabka neefta siya ama neefta ka caawiya dhanka xabadka dhiig yar ayaa laga bixiyay neef ahaan ma qaadan karo si neef dabiici ma qaadan karo ilaa ma lagu xiro baasha oxygen-ka neefta keenta waxaa sidoo kale la sheegay in normal uu yahay xaaladiisa oo 98% ay hadda ka soo reynayso marka laga reebo lugta oo jug culus ay ka soo gaartay sida ay sheegeen xubnaha ku booqday isbitaalka
macalimu ayaa shalay oo axadii ahayd weerar ismidaamin ah lagula qaaday gaarigiisa uu ka badbaaday kaasoo ka dhacay meel u dhow isgoyska dabka kadib markii nin isku soo xiray walxaha qarxa ee jaakada isku qarxin. Al-shabaab ayaase sheegatay mas-uuliyadda qaraxa. ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xalay cisbitaalka ku booqday waxa uu sheegay in xaaladiisa ay ka soo reynayso haddii xaaladda sidan kasii adkaatana laga yaabo in loo qaado caafimaad dibadda sida ilo xoggaal ay noo sheegeen. laakiin saraakiisha caafimaadka ee cisbitaalka Digfir waxay sheegeen in xaaladiisu hadda tahay mid aad u soo hagaagaysa oo ay u muuqato mid gudaha dalka wax loogu qaban karo. ra-iisul wasaare Roble waxaa lagu eedeeyay boobka kuraas kamid ah xildhibaanada golaha shacabka inuu boobayo. suldaanka beel kamid ah beelaha Soomaaliyeed gaar ahaan beelaha gobolada waqooyi ayaa ku eedeeyay ra-iisul wasaare Roble in boob xoog leh ku sameynayo kuraas badan oo reer Somaliland aan gobolada waqooyi laga leeyahay kuwaasoo toddobaadka soo socda doorashadooda ka dhacaysa magaalada Muqdisho. waxaa la sheegay ra-iisul wasaaruhu ilaa 25 kursi oo reer waqooyiga ah inuu boobay oo ku bedelay dadka u tartamaya saraakiil iyo waliba shakhsiyaad isaga saaxiibadiisa ee ka soo jeeda deegaanada gobolada waqooyi. sidoo kale waxaa ra-iisul wasaaruhu lagu eedeeyay xitaa inuu bedelay odayaasha dhaqanka ee iska lahaa saxiixa kuraasta lagu tartamaya. waxaa sidoo kale la sheegay ra-iisul wasaaruhu inuu beegsaday dhammaanba shakhsiyaadka ee kuraasta Somaliland ku fadhiya ee loo arko inay taageersanayeen farmaajo iyo Fahad Yaasiin kuwaas dhammaanba liiska laga saaray sidaan xogaha ku helino. salaadiinta ee ka soo jeeda Somaliland ayaa ra-iisul wasaaraha hadda ku eedeynaya inuu bedelay odayaasha dhaqanka ee iska lahaa saxiixa in sidoo kale uu bedelay dhammaanba dadkii ugu tartami lahaa kuraastaasi inuu ku bedelo shakhsiyaad asagoo wato. sidoo kale suldaanka ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka uu ka dalbanayo inay eegaan sida loola dhaqmay iyo waliba shakhsiyaadka la soo gudbiyay. ra-iisul wasaare Roble ayaa lagu eedeynaya boobka doorasho ee hadda bilowday. waxaa sidoo kale ra-iisul wasaare waxaa lagu eedeeyay in si gaar u bartilmaameysanayo dadka ka soo jeeda ee reer waqooyiga ama kuwa loo arkaba in farmaajo ay taageersan yihiin. haddaba qaar kamid ah salaadiintaas ayaan idiin soo gudbin doonaa iyaga ayaan ugu dambeyn doonaa saaxiib yaal idaacadeena subaxnimo oo ka hadli doona musuqmaasuqa ay ku eedeynayaan ra-iisul wasaaraha. shalay ra-iisul wasaare wuxuu lahaa doorasho haa boob maya buu lahaa asagii baa boobka nagu bilaabay. bismi illaahi raxmaani raxiim allahuma salli calaa sayidina maxamed wacalaa aali sayidina maxamed. waxaan ku shir jaraa'id ayaan qabanaynaa. shirkayaga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay kuraasi la boobay oo la dhacay oo annaan ogeyn meelay ka yimaadeen oo cid aan la weydiinin oo beeshii aan la weydiinin oo nin kale aan la weydiinin ayaa la soo dhejiyey waana la boobay. niman kursiga lahayn oo aan lahayn oo kursiga aan ku lahayn meesha xaq ku lahayn ayaa loo qoray. nabadoonna aanaan ogeyn baa la qoray. anigu waxaan ahay saxiixihii beesha habar cafaan suldaan abiib sheekh maxamuud baa la yidhahdaa. magac ilaa iyo carta anigaa wax soo xidhiyey ilaa carta ninka igu haystaa been ha sheega. marka waxba laygama weydiin. sheekh shariif baan joognay cabdillaahi yuusuf baan joognay xasan sheekh baan joognay farmaajo aan joognay intaa baan baa beesha wax soo xidhiyey. anuu waxba cid iiga weydiinin baa kuraasidii la kala googooyey. waxaan u tegey nimankii maamulka waqooyiga waxaanu ahayn waqooyigu eshuu gooni ay lahaayeen ergawadaag wax la yidhaha baan leenahay 3 kursi baan leenahay beesha habar cafaan baa la yidhaahdaa. anugu suldaankii baan ahay. cuqaashii reerku waa nimankaa hareeraha iga jooga ee meesha iska lahaa ee kursiga iska lahaa waa kuwaas. kuraasidii waa la kala googooyey. niman xaq u lahayn baa ayaa loo sameeyey kursi baa la gooyaa la yidhi kursigaasi meelu ka yimid maqrano waa la kala googooyey. beeshu waraaqay saxiixda waxay yidhaahdeen cabdi xaashi baa loo geeyey mahdina waa loo geeyey waxaa la yidhi ergawadaag baan nahay haddaanu nahay reer waqooyi. sharcigaan horey baa loo ansixiyey 16 ayaa la ansixiyey. xaq baanunu lahayn ergawadaag baan ahayn. sidaasaa beeluhu ku galaan 2 la isku raaciyaa 3 baa la isku raaciyaa 5 baa la isku raaciyaa. intaas annagoo og ayaa waxaan kursi waxa la boobay kursiga 215. waxa la yidhi maxay ahayd waxaan tagnay meesha guddidii ayaanu tagnay guddidu ma oga ayay yidhaahdeen. cabdi xaashi baanu tagnay ma ogi buu yidhi. mahdi baanu tagnay ma ogi buu yidhi. guddidii baanu tagnay ma ogi bay yidhaahdeen. wax annagu meeshaa meel alla meel kursigaa laga keenay 215 liiska lagu daray meelu ka yimiday ma garanayno ayaa la yidhi.
waan raadinay meeshuu ka yimiday meel kastaan maray cid kastaan ka daba tegnay waxa lana yiri maxay haydaanay ra'iisul wasaaraha soo qoray cuqaasha ma suldaan buu reerka u yahay ma suldaankii reerka ra'iisul wasaaraha cuqaashana soo qoray liiskana soo gudbiyay guddiina waxay yiraahdeen isaga noo soo gudbiyo inay qora kuwaan ka dhiga maartay cuqaashi aniga magacayga anigu joogin baa lagu qoray meesha xaraan ayaa lagu qoray shalay ra'iisul wasaaruhu wuxuu lahaa doorashaha boob maya buu lahaa asagii baa boobka nagu bilaabay kursiga isaga yiri ana qaatay dadkii u tagay ku soo yiri mas'uuliintii ku soo yiri annagana waxaan lagu yiri kursigaas uu idinka tago ra'iisul wasaaraha qaatay ra'iisul wasaaruhu kursiga masaga iskale ra'iisul wasaaruhu kursiga waa 215 marka wuxuu yiri ana qaatay sidoo qaadanaya masaga beel baa iskale baalkee wuxuu yiri ana saaw qoray ana xoog ku qaatay cidiga daba hadlaysaana ma jirto waxaan adduunyada u sheegaynaa waxaan Soomaalida u sheegaynaa waxaan mucaarad iyo maxaafid ba u sheegaynaa waxaan hay'adaha adduunka u sheegaynaa waxaan beesha caalamka u sheegaynaa ina kursigaas uu yahay bob inaan annaka waxba la naga weydiin meel lagu qoray iyo meel lagu soo dhajiyay iyo nabadoonnada loo qoray iyo waxa yihiin midna ma garanayo iyo cid qortay ma qabraaca waxa ku yaala odayga reerka uu odayga ee mas'uulka ayaa laba nabadoon keenaya labada bulshada rayidkaana guddida ku daraysa ma garatay labadii bulshada rayidka iyo nabadoonnadii ba ra'iisul wasaaraha soo qoraalay ilaa baan ku dhaariyay waxaas ma xaq ba ma waxaad aragteen ba ma wax la arkay ba waxaan u aragnaa saas arintaas waxaan ognaa dulmi iyo boob iyo dhaclan ugu la kacay baan u aragnaa mana yeelayno hal qof intuu naga leeyahay ma yeelayno kursigana isagu male maxay roob la male nin kalena male kuka waxa iskala beesha habar afaan iyada dooranaysa iyada u erga xabashiya lagu qoraalay wahawiyo laga soo ururiyo suuqa ayaa la geynaya meesha ma taasa anaga lagu socodsiinaya anigina moogi wallahi billahi tallaahi inaan beenaynin sheegin waxa la erga ayaan ogeyn baa la socodsiinaya lagu qoraya meesha ninka kursiga loo qoray leeyahay hebel baa loo qoray leeyahay nama weydiinin anaga nooma yimaado cid uu ka tirsan yahay ma garanayno waxa nama weydiiyo wuxuu yiraahdo kursiga xoog baan ku qaato ra'iisul wasaaraha iyo boobay erga xabashiina way codaynaysaa hadaan doona maxaa qola hawiyaan ka qoranaya ciidan wax uga baahanay ma jirto war dulmiga xagee lagu arkay waxaan leenahay ra'iisul wasaaraha shalay waxaad lahayd afkaaga haa iyo maya inay ka wada baxdaa waa xaraan shalay waxaad lahayd waxba la boobi maayo maanta waxaad leedahay ana boobay ummadda ilaahay ha ku aragto meel kasta dacwad baan geynaynaa mana ka hadhayno ilaa yoomaddiinna kaama hadhayo waa wax ku daba taagan weeyaan godobad gashay weeyaan godobtaan adaan ku haysanaa cid kale oo raacina ma jirto ra'iisul wasaaraha markaan u tagnay ee odayaashii u tageen ay u tageen maxay mas'uuliyiintii reerka ka socotay wuxuu yiri kursigaasi shalay baa cod la galay guddida codeynaysay Cabdi Jabbaar ninka la yiraahdo ayaan idhi ii codee wuxuu igu xidhay inaan kursiga u gooyo marka Cabdi Jabbaar sidii baan yeelay kursigiina waan u gooyay anna saasaan ku saxeexay dhiilkaasaan ku galay kursiga sidaasaan maxay haydaanay aan ku gudbiyay buu yiri oo kaga soo noqonay oo ninkaas cod baan ku badashay yiri cod baan ku badashay buu codkii waxaan ku badashay guddida doorashada ee fiidka la dooranay baan ku badashay xubin kamid oo annaga noogu jirtay baa ayaan codkaas istu yiri namana qabato taas waa xaraan weeyaan